qarnigii sagaal iyo tobnaad ee tegey haddaan eego taariikh ma guuraana oo taxan haddaan raacno gumaystaha markaan tuurnay een taagnay calankeenna soomaaliyay toos markii laysla wada taagay oo uu abwaantima caddana tiriyey suugaanta oo uu abwaantima caddana tiriyey suugaanta taariikh ma guuraana oo taabagala weeye maantana halkaan taagannahay tacab qasaar weeye maantana halkaan taagannahay tacab qasaar weeye ma rabo inaan siyaasadaha soomaaliya dhex galo maantana halkaan taagannahay tacab qasaar weeye ilaahow turxaantiyo ka saar tuhunka soomaali laba talaba tiroon allownala ku taageero waan turunturoonaye allow koriisku soo taagno calankii tilmaannaa allow tiirka sare fuulo toobad baanu keennaye allow naga tawaab maanta tusbax go'ay gadaal laga taxiyaye toosi taladeenna yaa tawaab tub calaynaa waqfir lanaa dembana hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye ilaahow subxaanow aad asaatiro jiraaye adiga salaamiyo la baxay saamic iyo xaakim sidaa doonto adigay fusha ama sargoysaaye sidaa doonto adigay fusha ama sargoysaaye malaa'iga sujuudiyo adiga nebiya soo saaray dhulka saaray buuraha baddana seere kaga yeelay samaawaadka adigaa dhisayo qurux ku saameelay sagal noo daroor iyo adiga samada roobeeyey sabuul noo macaan iyo dhulkana sarac ka soo saaray adahaadan suureeyey oo saxay khaliiqdiisa sinta bidixda saablayda iyo saafay sarartiisa xaawana ka soo saaray oo sawjad uga yeelay siidhkiisii adigaa rag iyo dumar ka soo saaray aniguna su'aal iyo dacwaan saa ka leeyahaaye sidii nebi ayuub baan gacmaha sare u taagaaye ilaahuw sabaankiiyo ka saar saxalka soomaali toban iyo sagaal sano ayaa saban dul saarnaaye si walba u dhammaadoo dadkii soos yarbaa haraaye saban sabool weeye cayro dadkii soofkii ka idlaaye sabuulkii ma baxo oo dhulkuna saxare weeyaane dadweynahay saamicaayo saxa balaaminta salligii rasuulkana ku dara saafi bay noqone salawaatullah calayhi wasalaam waxaan ku darayaa gabaylayaa wasaab man oo ah markaynu waddanka nimi halka u maaragtay ee dhalinyaradeennii iyo burburkii soomaaliya waxa ka soo baxay dhallinyaradii soomaali waa dhaqan gadoomeene dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye dhaqankiiyo islaannimadii waa kala dhaqaaqeene sidii geel dhanaan loo horay bay dhababaceeyeene dhidar iyo libaax iyo dhur waa dhiiran baa helaaye dhagar qabe abeesiyo masbaa dhaawacoo dilaaye dhaanageeye meeluu helayo yara dhalaalaysa dhalanteedkan iyo beentanay dhab u rumaysteene sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo dhaaniskii kilaabada sidii dhanta loo baraye dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baraye dharka ay sitaan iyo markii aneegay dhaqankooda dhakafaar daraaddii ayaan dhab u sureeraaye surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalada saartaane dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane dhagahaw daloolo silsilad dhemanaw xidhaane dhan baa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba dhabarka qallooco intaa way dhutinayaane lugta midig ayay dhibiyaan sida dhurwaagiye waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane dhacadiidka daa kama karaan mana dhegaystaane dhaqaalii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye dhibaataa la dibadaa ninkii dheregu haysto we dhibaataa la dibadaa ninkii dheregu haysto we aamina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysaane dhakhtaryaanu noqon oo tacliim b h d dhigaane mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye aamina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysaane koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa ama uu dhismaha fuundiyada dhoobada u qooyo mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraye aamina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysaane qolo kaloo baa jirta iyaduna wasaab la yidhaahdo ee la yidhaahdo homeboy homeboy qofkii doonayo waa habaar qabe
هديه يدقنكي عدلي كغا حبابيني هديجي رسولكي يحقي وهرير مرايه هي بدي لهسي اي بوغلي اي هاداني واحنا فتيسا هدي ميني ابو هرو مرموداي واحنا فتيسا هدي ميني ابو هرو مرموداي هويغيسو واچيل انتا لغو هرچوغاي هوملاس ويه وابيه فري هبار ويني هوري هو يدي اوغا هدايو ديسي هادل كيسا هيلو ايو درهو دايدا بي هابيس كسي يعني سوما يدار دراد مودين احباشي waagi laga dilay sabab haylo iyo dharuu dhaydhabay habis ku siiyane habsamaanta laabada uma dhigay uu hakinayay surweel hoos u dhacay uu inta gacan ku haystaaye uga xumida waxa kaaga daran hawsha uu qabooye inta baalka u cilinayo uga xumida waxa kaaga daran hawsha uu qabooye halab caanaheedoo hadhuub xorle lagu keenay hadduu helo sidaasuu khamriga uga hiraabtaaye horowinta iyo wiida waa ku hindisoodaaye hawaduu koraa maalintuu helo wuxuu siisto marka intaasaan ku soo gabagabaynaya assalaamu calaykum waraxmatullah.